wafdigan ballaaran oo ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay xilibaano hore ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb oo uu ka mid yahay xilibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybo ka mid ah bulshada magaalada. Mudanayaashan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey imaatinkooda, waxaana ay ku saleeyeen safarkoodan ay ku soo gaareen magaalada Dhuusamareeb inuu qayb ka yahay howlaha dhismaha maamulka Galmudug oo maraya meel bilow ah, iyagoo carabka ku adkeeyey inay kaalin muhiima ka qaadan doonaan howlaha bilowga ah ee soo xulista golaha baarlamaanka. Senator Cabdi Yuusuf Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo xildhibaan Nadiifa Faarax Jaamac oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkoodan iyagoo u mahadceliyey bulshada ku soo dhaweysay garoonka. Waa mahadsantihiin mar kale aan Dhuusamareeb ku soo noqonnay, marar badanna waa lagu soo noqnoqon doonaa, hadda ka horna wataan marar badan idiin nimid. Waxaan u malaynaa inaan annaguna ka farxad badannahay idinkuna aad ka farxad badan tihiin maalmihii la soo dhaafay inay Galmudug dhismaheedii loo dhamay in galabta gacanta lagu haayo oo aan la lahayn waxaa la dhisi doonaa Galmudug loo dhan yahay. Galmudug waa loo dhan yahay, laguma kala harsana, looma kala maqna, madax sarsarana waa naga dambaysaa, waa imaan doonaan musharaxiinu, waa imaan doonaan annaguna, xildhibaanana waa naga soo horreeyeen, annaguna waxaan wafuudda faraha badan nuuc walbale ee soo qoloba mar imaanayso ayaan ka mid nahay. Waxaan leenahay Galmudug ha guulaysato, meesha loo socdo cid waliba waa ogtahay, ha lagu dadaalo sidii wadajirka iyo sharafka iyo Galmudugnimada loo difaaci lahay. Galabtoo kale hadalku ma badna, waa soo dhaweyn waaye. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa xildhibaanada. Ugu horreeya xildhibaan Cabdixakiin, daahid badan oo la daahay, waxaa loo daahay waxay ahayd qaybo ka mid ah culummada. Waan isleeyahay waqtiga iyo waxa dheeraado, laakiin inaan bulshada maanta meesha la joogo iyo doorka ay ku lahaayeen iyo gobolkan fursadaha iyo waxay ka qabteen aawadeed, wadahadal dheer ka bacdi Ilaahay wuxuu nagu guuleeyay in safgarad ka dhacay, in muxuu ahaa maanta Galmudug oo loo dhan yahay meesha ka dhalanayso. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa qaybaha inta ka dhiman in Ilaahay noo dhammaystiro. Annaga hordhac waxaan u nahay qaybihii kale, sida la sheegeen musharaxiintii iyo madaxdii kale ee Galmudug iyo madaxdii federaalka, inta waa la soo daba joogaa. Maanta waxaan sheegnaan haysanaa alxamdulilah dhulka barwaaqa, dadkoo noo midaysan, doorashadii si cadaalada noogu dhici doonta. Marka soo dhaweynta iyo muxuu ahaa intaad samaysan waan kaga mahadcelinaynaa, wixii intaa ka badanna dibaan isu wareysan doonaa. Aad aad umahadsantii, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntiinan. Runtii hadal kuma harin odayaashaa sheegay, Galmudug iyo galab cusub baan idin leenahay. Galmudug iyadoo rooba, iyadoo qalbiga ka fayow, iyadoo dhulku barwaaqan yahay, iyadoo dowlad fiican oo hadda aan u wada simanahay dhisanayno, anuu Galmudug iyo galab cusub baan joognaa. Waxaan idin leenahay aad aad umahadsantihiin. Ilaahay haynoogu sugo wax aan rajaynayno, sida doogu u yahay baan u rajaynaynaa wax wanaagsan oo dooga. Xildhibaanadan ka socda labada aqal ayaa qayb ka ahaa howlihii hore uga socday magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo muddo dhexe hakad u galay, waxaana haatan ay dib ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb iyagoo sii anba qaadaya kaalinta ay ku leeyihiin dhismaha maamulka Galmudug. Cabdullaahi Warsamo, Roble, Soomaali News TV, Dhuusamareeb.